सुगंध वीनो दधोरे युडी बाचिडी तमेरा दिहशद वैलता दियो डलाई तदमियो अकबालाया सुडवद इंथा सुचिद ये इंथा वर्र कुहडू सुगाडी दोनबा waxaan leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka caawa. Barnaamijka caawa waxa weeyaan kow qaybood taariikh aynu ka daba tegayno beenaha la rumaystay oo aynu runta ka daba geynayno waa qodobkaas wuxuu diyaarran yahay xukuumaddii Siyaad Barre yaa xididka u siibay haddii jeer taariikhaha been baa laga sameeyaa inta badan yaa dumiyey maxaysa sababta loo dumiyey ay ahayd waa qodob qodobka labaad ee kale barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay hospitaalka lagu laayo madaxda ama dabcan cidda uu farmaajo garan waayo iyo xukuumaddiisa ay ku laayaan iyo dalka uu ku yaalo dabcan afarta nin ee haatan soomaaliya inqilaabka aan dhiigu ku daadan ee sida fudud ku qabsaday sidoo kale barnaamijkeenu wuxuu kale u daahran yahay waa kuma ninka isaguna muqdisho dadku khaarijiya lacag intee le'eg baa lagu bixiyey maalintii dhaweyto baarlamaankii ee yarkan tuuray khayre iyo sidoo kale dil uu ka badbaaday khayre ninka la yidhaahdo oo qorshaysnaa intii aan xilka laga qaadin iyo ninka rabay in uu dilo iyo tusaale ahaan arrimaha iska shabahan Siyaad Barre farmaajada derka oo ahaa qorshayaashu maray inuu ku cimri dharsado iyo qorshayaashanu maanta isaguna uu farmaajo uu leeyahay barnaamijkeenu intaas ugu daartay daaran yahay soo dhawaada waa iska waqti dambe inta badan anigu waxaan iska soo galaa deegaadigan isku wadaa waqtigan doonaan iska soo galaa tiimamkan iyo waxaan isku xidhan iyo waxyaabaha qaar ma dhegeysto xaqiiqda fiican horta marka koobaad waxaan ku horeynaya oo dadku taasay inta badan malaa u dheg taagaya xukuumaddii Siyaad Barre maxaa yardi yaa xididada u siibay sababtu samaxay intaba aan iskin raacnaya xukuumaddii Siyaad Barre waxaa xididada u siibay oo riday ururkii beriga la odhan jiray Somaliland National Movement in soo ina dhowgey okay waana cadeynaya hadii jeer beenaha ay dadka qaar rumaysteen inta badan ay qoladan falsafada adeegsataa ee kacaanku ay dadka ugu sheekeen waxa ka mid ah Siyaad Barre Muqdisho laga riday iyo Caydiid baa riday iyo Nantigi baa riday halka ay iskala qornayaan baan idin sheegay horta Siyaad Barre sababta lagu riday waxay ahayd markuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno ande burus arrintiis kow markii koobaad uu dalka qabsaday horta wuxuu istusay si uu cimri dharsado waa kii dilay saddexdii nin ee dalka la inqilaabay dabcan ninkii la odhan jiray Dheel iyo ninkii la odhan jiray Caynaashe iyo ninkii la odhan jiray Salaad Gabare Gabayre waxaanu u maray qorshe uu markaa dejistay oo dabcan sida maanta kuwan loo leynayo kala ah koor cusub iyo wuxuu la yimi wax la yiraahdo Allaahu musta'aan xeer cusub oo xagga ay Suudaan iyo wax nucaas uu kala yimi garow waliba Salaad Gabare waxa abtu ahaa ninkii isagu madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horreysay ahaa la odhan jiray Aadan Cabdulle Cismaan halkaas horta ayuu saddexda ku qalajiyey Caynaashe waxa iska ahaa dabcan nin reer shaqsaaq laakiin Muqdisho xagga ku soo koray ninkan kale oo la odhan jiray Dheel taasoo taasay ahayd Siyaad Barre markuu muddo horta halkaa dabcan uu joogay wuxuu markiiba qorshayaashiisii u degsanaa waxa ka mid ahaa inuu dalka Soomaaliya la yidhaahdo uu ka sameysto boqortooyo isaga iyo reerkiisu ay ku shaqaystaan oo ay ku quudiyaan oo ay kagana aarsadaan cid allaale ciddii markaa ay cadho u qabeen ama nin kasta oo isdhaahdaan dadkaasu waxbay fahmayaan okay 77 markii laga soo jeestay san la wada socono waa kuwii baxay nimankii la odhan jiray SDF SDF maxay macnay sameeyaan waxa ma sameeyaan waa SDF markii dadkoodii la laayay oo majaartankii oo xagga uu xasuuqay wuxuu xaal u siiyey oo uu magdhow u siiyey
gobollada waqooyiga sida Burac oo kale, Hargeysa oo kale, maraggeedina waa taasoo Morgan baa ka mid ahaa. Maxaa kuu keenay Morgan ee uu noqday Hargeysa kaaga noqday Allaah musta'aan ninkii siyaad barow fadhiyay? Sidoo kale barnaamijka inta horaan ku horeynaya waan idiin soo wadaa cidda maanta si u ah Cali Samatar oo kale iyo booska maanta farmaajo ugu jirta. Okay, halkaa horta inaanay awood badan ama aanay waxba jabin dee magaalo ay qabsadeen ama meel ay dagaal ka sameeyeen oo ay ku hujuumeen xukuumaddii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ayaynu arki lahayn, waana sababtay SNM u diiday inay la midoobaan SSDF oo nin gudaha kugu jira dibaddana kula socon maysa. Okay, SNM waxaa marag u ah Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu Itoobiya heshiis la galo. SSDF Itoobiya joogta inta odhan halkaa saldhigyo kulahayd, mar qura iskumu dayin, waayo in halkaa dhibaato kaga imanaysa iyo mashaakil uu kaga imanaya dee maba u arkin. Wuxuu u arkayay wax iska simbal ah oo halkaasuun idaacad yar ka soo hadla. Dabcan godobka yee sameeyey haddaba sheekadan la odhanayo Jeneraal Caydiid, Allah ha u naxariisto, Jeneraal Caydiid iyo Hawiya iyo USC baa riday Siyaad Barre. Waxaa sameeyey kuwan kacaanka ayaa sameeyey iyagoo guusha kala cararaya SNM iyo Rashid Asxaaq iyo raggii ka dhiidhiyey ee bartaa ka dagaalamay ee Siyaad Barre xididada u siiyey. Okay, maalintii uu halkaa dagaalada ay ka wadeen dagaalka SNM ilaa 28-kii markay SNM ku dhawaaqayeen, ma Hawiya la socday, ma Caydiid baa la socday, ma Muqdisho waxa ka soconaya waxay ahayd filim beenbeen oo loo sameynayay. Sababta ay mar kasta arrintan u yidhaahdaanna waxa weeyaan, horta awooddii ugu badnayd ee Soomaaliya ee la rabay in lagula dagaalamo Itoobiya ee ciidankii la odhan jiray 26-aad, hadday tahay gaadiid artillery iyo hub nooc kasta oo Itoobiya la rabay in lagula dagaalamo, waxay yaaleen waqooyi, cadaad leeba yaaleen, waxa kaloo yaaleen Hargeysa duleedkeeda, Burco iyo xuduudaheeda ku teedsan wax bartaasa yaaleen. Hore, dadkoodan shacabka ah ayaa maalintii Muqdisho ka qaxeen ee dagaalkii xabaddii iyo kulaylkii gaadhay bay waxay u qaateen in 1991 Siyaad Barre xididada loo siibiy ama uu markaa la dumiyey. Markaa lama dumin, halganka 10 sannadood iyo dhowr iyo 10 sannadood bay ku jirtay SNM halganka ah ambushka, weerarka, intii qorshayaal la sameeyey weydiinkii arkay diyaaraday ay fuduubteen, waxay ugu soo galeen saldhigyada, waxay ku leeyihiin Hargeysa ee saraakiishoodii sirdoonka ahayd, dadkoodii baa iyagana la leeyihiin oo dadkooday u damqanayeen oo dadkooday u dagaalamayeen. Waxay ahaa nimankii markiiba wax fahmay, waxay xagga bolosiga iyo dibadda ay ka samaysteen saldhigyo, haddii tahay Itoobiya dowladay heshiis la noqdeen, idaacada ay heshiis la soo galeen. Adugu SNM waxay ahayd xaqiiq marka laga hadlayo run, hal reer bay ayay majority ahay, waa reerka la yidhahda Rashid Asxaaq, xubayaan been lagu dhuurey, reerkaas ayay majority ahayd. Reerkaas waa tii la ugaadhsaday, waa tii shacabkooda la leenayay ka jooga halka ugu dambaysa ee ama la wiicato iyo ka jooga dabcan ee doqonnimadooda uu caawa ka sheekeynayay Jeneraal ama Corneil Dowlad. Wuxuuna waxa nacasnimo anigu waxba uma haysta burniyad military iska hornimi. War maxay barkaduhu ku sameeyeen buuri barkadaha naga qara ee dadkii shacabka ahaa iyo qof reer miyo qorisito oo dabcan meel iska maray? Horta waxaas oo dhibaato ah iyo waxaas oo dagaala ragga u bareeray ee dowladda awoodda badnayd ee Afrika ee ay ku faanaan idhaahdaan Afrikaanu beri Itoobiya ku weeran, waxay ahaa reerka SNM-ta ahaa ee SNM-ta iyaga daraaddood loogula dagaalamayey ee awooddii Soomaaliyeed oo dhan la dudhigay. Taariikhdu been ma sheegto, hadda ugu dambeysa caawadaa intii horena waxaan ku mashquulsanaa, markaa dad dumarada islaynayay waxaa ku mashquulsanaydeen aan yaabanaa ee aan arkay mid siiso isaguna gabadh shukri leahday oo haysto xagga waxaasu dee waa full of nonsense iyo mid yaroo kaloo isna meelahan joogo gabadhuna seystaan taxadka taxadka. War dumarka ama ha iska hadlaan ama ha iska daayaan, maxaa ragow dee horta oo anigu ragba uma aqaane, rag gabadha is haystaan oo gabadh ka hadlayo waxaa waxaynu ka ogeyn kacaanka. Laakiin kuwan ku soo darsamay ee maanta magacana ay la sheeganay waa liidnimo, waa duqnimo, dagaalka culus baa ku socda.
higsi fog baad leedahay, balaayo kale oo kula dagaalamaysa, inaad adiguna gabadh yar sudhnaataan waa ceeb. Anyway, halkaa maanta ninka la yidhaahdo ayaan dhuuxayay oo dhegaysanayay. Inta badan anigu waxaas ayaan taariikhda ayaan ku mashquulsanahay. Qofkuna haddaanu taariikh aqoon, dee been baa lagaa samaynayaa. Sida maantaba beentaa fakatay, ee bal maantaba hooyo wax samayn. Anaa ciidid 1998-kii ugu yeedhay meesha la yidhaahdo Balogbadle. Hubka aniga u dhiibay, oo SNM baa u dhiibtay, oo khadada u dhiibtay, oo maskaxda u dhiibtay, laakiin waajibkiisa u gutay. Waa markay markan aan u dhiibay? Waa markii isaga laftigiisa uu kulaylka gaadhay, ee uu arkay isaga iyo kooxda uu ka soo jeeda inaan madaxtinimo iyo han iyo gab iyo nin madax dhaqaajiya iyo munaafaqad lagu qabsado. Waa markan anigu hubka u dhiibay, ee aan rasaasta u dhiibay, waanay ku jireen dagaalka. Bal meel kastaba nin hawiyaba balinaa Soomaali kala hadhay, waxaad ku garanaysaa ninkii jihaad ee lagu dilay meesha la yidhaahdo dagaalkii uu hogaaminayay Corneil Dhegoweyne iyo Allaha naxariiste Maxamed Cali. Ninkii ay dilana jihaad la odhan jiray hawiyu ah. Okay, kii lagu dilayay isagu istoogtay ee markii cadaadi ciidankii ka habqamay ee u istaag waayey nin samaroonoba isagu baa halkaasee kaariye la odhan jiray. Kii lagu di halkan iminka uu ka hadlayo uu ka sheekeynayo ninka la yidhaahdo Allaahu musta'aan dollar abeen duulihii markay qabsadeen meesha la yidhaahdo Wadaamago, nin hawiyaba kuwan kale oo xilka ka dhigay uu leeyahay Balcar waa kuwaasaha soo hadla. Tuka ka mid ahaa, Hebele kalaa ka mid ahaa, ina Hebel dhabdhablaa ka mid ahaa, wuxuba waxay ahaan eriyada Qorlugud waa ka soo hadlaya kiile dee beenta weligoodba sheegi jireen Ethiopian baa la socday, Jim baa la socday. Anyway, horta yaan waxba la idinku sheekayn, cid kale ayaa siyaad barre iyo xukuumaddiisii nacabka ahayd ummadda ka qabatay. Xitaa maalintu aayadaha beenidii ee uu Muqdisho intuu halkaa soo istaagay yidhi suuratu nisaa beenidii, ninkii koowaad ee mikrofonada masaajidka goostay, in raashaq saaqaba yidhi waraanugu aan waxaan mani aayaduu beeniyeybe, manika aayadaha beeniyey ee ka damqaday ee ka dhiidhiyeyba. Dadkan maanta social media ha ka hadhadlaya iyo waxna isku haysastaan, wuu wax micina ma samaynayaan. Waa intaa uun anigu aan ka hadlaya anigu dee dadkaygaana laashanaya, oo aan rabaa inaan brainwash lagu sameeyo, oo aan ka dagaalamaya, oo markan waxaan arkay ilaa dumarkoodu kugula xamanayaan wallaahi inaanoo bilaabo tolaha beenadii sheegay. Waxay ku odhanayaan hawiya waa iska maalaya, haddaba hawiyaha dhan guurigii u dibay dacaad u qabtay, mise kora cabsanahaa wallaahi inaan beenadii sheegay. Ma hawiyaha or hawiya waxba maaha bay ku odhanayaan, oo waa iska sidan. Oo dee marka dan waad arkaysaa wixii marka si tiyari caadi aad u aragtid, aduna sawadi waa runtud ilaa haddii dad caadi waxaan iska dulqaadi lahayn oo iska qaban lahayn. Waxaan idin ku xujinayaa yaa maanta oo ah booskii uu Cali Samatar ku jiri jiray farmaajiya ugu jira. Waxaa ugu jira ninka yare la yidhaahdo Fahad Yaasin iyo reerkooda oo dhan ayaa ugu jira. Fahad Yaasin waa Cali Samatarkii Maxamed Siyaad Barre. Ninkaa horta waxa uu had iyo jeer ay dadka ku khaldaan oo maalmahan ay soo dhijinayeen oo anagu wax kasta historiga waan haynay. Horta waa jili beer u leh reer Xasan, waa sheekhaal weliginba wixii la doono laydin sheego. Sheekhaal guud ahaan waxa la isku dhaahdaa reer Fiqo Cumar, iyagu waa Xasan Fiqo Cumar, qaarna loo bogey baa lahda, qaarna Qutub Sheekhudub baa lahda, Belqutub baa lahda, oo sheekhaal waa saddexdaa guud. Shaxdan ay reer uu Xasan ku had iyo jeer ay dadka oo kan buluush balaash iyo waxaana ku hadlaan deekan doqonka ay ogaadeen, waa arrin Soomaaliya uu idinkana waxa ogtiin wax la yidhaahdo 4.5 iyo waxba wax lagu qaybsada aw Xasan ku 0.5 ku kala, oo halkaasay kuraas ku qaataan oo waa shaxay degeen. Sheekhaalkii kalena waxay ku dhaahdeen loo bogey ahaa kulliba loo bogeyga hadee Soomaaliya xaggan degano, kuwan la yidhaahdo Xasan ku feerfeer iyo xaggaasay joogaan oo waa dadka xitaa Ethiopia soo dhex geliya basaasinta inta badan ah, si ay markaa kuraas fara badan u helaan. Iyagoo isku sheekhaala garo ayay u xidheen inagu reer Xasan been, sheekhaalkiina way ka soo dhamaysteen, ilan waxaan koonfurtu ma afiyay isla yaqaaneen, mise waxay dhaahdeen haddaba waa nimankii reer Fiqi Cumar marku guud guudba la isku dhaahdaba. Waxay dhaahdeen war kuina 0.5 wax ku qaataan, qaarna hawiyaha ku qaataan, oo haddaan reer Xasan ee reer Xasanka labada kaleba way ka badan yihiin, anagu nama siinaya hawiyo waxba, dee idinku halkaa ka soo gala. Horta halkaa weeyaan
meesha ay dadku u haystaan in reerow xasan iyo sheekhaal laba kala yihiin waa isku mid ee waxaan ay wax ku qaybsadaan koonfurta iska xaaraanta ay leedahay 4.5 ay qaarna 0.5 soo galayaan qaarna 0.5 xaggan hawiyaha la raacinaya marka ninka horta maanta ugu jira iyo reerka ku jira booskii ay ku jiri jireen nimankii cali samatariya lahaa ee hadda iyo jeer siyaad barre uu odhan jiray ninkaad u shaada deen inaan hal lahayn oo qabli lahayn oo iska reeraha yar oon waxmana kugu samayn karin oo isagu deeaad iska wadan karaysa bal waxaan idin imkayd internet muudi gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee lahda muudi waa reer cali samatarkaas oo kale waa xasanka fahad yasiin baa meesha ayaa keensaday ama dee waa fahad yasiin xaafadiisa ka qaramada midoobay iyo wax ka soo hadlay UN-ka iyo barta oo fadhiya waa isla iyaga kan maanta allaahu mustacaan afhayeenka u ah inay actiyada u joogaa waa isla iyagii kan meesha isaguna fadhiya meesha la yidhaahdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waa isla iyagii haddaba afarta nin ee maanta soomaaliya ay gacanta ugu jirto kan yar ee waxbaha ku mashquulina weligeed ba way dhici jirtay oo dee mar qura inagu isma wada raaci karayn way dhici kartaa qaar dee aan waxba ogeyn laakiin arrintiisana isagana waan idiin sheegaya xitaa ninka uu guriga la degan yahay iyo halka uu hurdo uu seexda baan la socdaa kan yare la yidhaahdo reer geysa ee adigu reer sheekh asxaaqa marna sheegta marna dadka qaar amxaaradii wax ku sheegaan anugu dee amxaara kuma sheegaya laakiin isagu siduu sheegto isaaq buu sheegtaa ee la yidhaahda mahdi horta afar nin baa soomaaliya gacanta ku haysta oo ay gacanta ugu jirtaa afartaanna waxa weeyaan midi waa fahad yaasin oo ah isagu sirdoonka oo dhan de meesha sirdoonkaba u haya midina waa farmaajo midina waxa weeyaan muudi ninka la dhahay ee isaguna reer waxa sidee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah waayo laba guddoomiye ku-xigeen baa baarlamaan ku leeyihi iyo odayga mursal oo isagana beryahan waa lagu yara shaqaysanaya afartaas ayay meesha u xidhantay iyo farmaajo iyo faqishtiisi iyo loontalaan waxoodii oo iyagu dhinacan marka horta afartan meesha haystaa waa afarta halkuu soo galaa haddaba ninka la yidhaahdo ninkan isaga la yidhaahdo mahdi guuleed mahdi guuleed waxaan uu arkayaa wuu la socdaa waa laga takhallusayaa waayo hadduu juuq dhahdo isagana waa la dilayaa oo dee waa la isdhaafinaya mahdi guuleed wuxuu ku daba niban yahay oo xitaa uu guriga la degan yahay fahad yaasin fahad yaasin ciidima arki karta guriyaasha u dharbaaxaa waynan kaayra arkaysaan ee dee cali samatarka meesha haystaa wuxuu la degan yahay ninkan dhan ee mahdiya leedihiin waxbaa ra-iisul wasaa waxbaa laga dhigaya horta waa kunabantaa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo fahad yaasin oo fahad yaasin baa hadiya jeer iminka haddii qof isaaqa iyo wax lagu xidho isagaa soo diinay oo kanay u yara marayaan oo isagu dee waa kabaqaadka fahad yaasin afartaa midna ma aha waxaan idinla socodsiinayaa haddaba dilkan isagana bartaa ku soo qoray ee ninka la yidhaahdo khayre oo aanay warka isagu isagii anigunba iminka isug iyo sirdoonadeeda gaarka iyo isaguna uu ogi ninka la yidhaahdo khayre horta waxaan intaana khayre daadegan waxaan idiin sheegayaa soomaaliya xukuumaddan meenta ka jirta waxa uu dhakhtar ah oo dhakhtarkoodu uu yahay qadar dalka la yidhaahdo meel kale hospitaal uma aadaan yaan waxba laydin waa la turki iyo wax turkiya waa arrimo kale hospitaalka ay aadaan wuxuu ku yaalaa qadar qofkay doonaanna ay ku soo dileen oo xitaa qofay ku dileen aan idiin sheegayo anigu dee ilaahay baan ka baqaa halkan xitaa mid reer oo xasane baa joogo waa safiirka halkan faransiiska oo isaguna dee reer cali samatarkaasuna waa dee qoloodiiba ka cararay hadda sheekhaalkoodii dhamaa bay ka carareen mise ku leeyin waxbaan idhahdo waa qabiilkoodana waxay ledahay xasan reer fiqi cumar okay sidee ayaa haddaba loo rabay in loo dilo iyo dacwadda maanta u taala ee laga sameeyey ee kiiska lagu qaadayo khayre iyo ninka lahada islow khayre wuxuu aaday dhowaan dalka lahda qadar caafimaad ahaan buu tegey carha soo beeniyey soo maanta doolaalmuu lahayn bal waa koosaha soo hadla bal carha xitaa khayre soo beeniyey arrintan barta caawa idinka sheegayo khayre markuu tegey qadar xanuun buu tegey meel buu ku dhacay dhakhtarkaa la geeyey waxaa lagu sheegay macaan weliba macaanka macaanadu waa iska caadiya ka halista halista
okay dhakhtarkii waxa la soo hadlay Fahad Yaasin wuxuu ku dhin yahay ninka suuxi wadilku ka badbaaday karo suuxi in dhoweydna ninkan horta waa lagu daba jiray isma ogeyn oo filimaanta in laga takhaluso qorshe sii degsanaa buu ahaa farmaajo waa tabtii uu dilay oo kale ninkii la odhan jiray micid baa ku wada hadashay siyaad barmeeno salaad gabadh dilin oo reer muqdisho ay u abgaalo magaalada muqdisho ku dhashay meel la dilay miya bisad bisad isweydiisay kanna waa qorsheyaash horta kan ka takhalusay horta kan yar dilay isagana idinkuna waxa bay qaarna ku sheekeynayaan qaab ay laatanka buu soo noqonayaa iyo waxa waxba kama jiraan arrintan leeb bal wakaasta soo beeniyo macaan baa laga helay meesha la dhaahdo qadar wuxuu dareemay marka hospitaalkan lagu sii wado in lagu dilayaba in muddaana uu ka cabanayay ninka la dhaahdo Fahad Yaasin dhowr jeer wuxuu taa madaxtooyada ugu tegay farmaajana uu qoslaa markii ugu dambeysay xitaa intuu soo hor fadhiisiyay farmaajo ninka laada khayr iyo Fahad Yaasin buu ku dhinay ninkan adigu ka cawda saan dhunkashada yarada raaxa marka ma garanaysaa walaal loo raali waxba walaal ka talkana hadda hawsha baa laga soo wataa okay xanuunkaas wuxuu leeyahay wax la hadlay stress xanuunka qofku markuu macaanka soo raali meeshii qadar loo odhan jirtay inuu dhaqaale yar ka soo qaatana uu doonayay waxoogaa yaro lacag amiirka qadar waxa furiyiisa haya ama rumaysta ama rumaysanana Fahad Yaasin wuxuu ku dhul shirin ma siin kartid ninkaa gabigiisaba diyaarad dib soo saar markuu dee dhakhtarkiina tegi waayey horta diyaarad baa dib loo soo saaro saasaa loogu soo tuuray meesha la dhahdo marba dee lagu yaro ciyaar iyo dhuu samareeb iyo meelaha la yaro gegeenay wakii halkaa ka soo noqday meesha la dhahdo qadar maalin bal haddaan been idin sheegay raaca xitaa anigu wax halku gala oo dhanana warka waan ka soo helaya anigaana junudahaygay junyankayga la shaqeeya wallaahi duqbilow meel kasta oo warba iminka wuxuu isleeyahay reer uu xasanka wax kala duqbilow ma wadooda dhaqaale haystaan oo meeshay dadka ku haystaan waa reer khayrada iyo gebigooduba noqday ilma cali samatar oo kale reer cali samatar kii laysku wadan jiro kale xil dhibaan iyo waxa kaa dhigan ayuu u boonboonaya aniguna halku warka ka helo halkeeda laftigeedaan ka helay kuwii shalayta la hadlayay intaan xilka laga qaadin laba casho ka hor khayre oo aan waxba ogeyn oo meel iskaga quraanaya telefoonkii aad ku jirtay aniguna waan kugula jiray mana halkaana kaaga sheegi maayo waayo nimankan aniga way la dagaalamay in badan biyadan waxba iga ogeyn oon keligay dagaalamay oon maalma meel ka soo gelay aniguna de meel istaagaya dee waan ogahay ilaan halkaa aakarana waan ugu diraya somalilandna waaniga hore idinku ballan qaaday idinku ui anigu maalinta nimankaasu somalilan soo galan walahi francis ma joogay gurigaygu waa diyaar hubkaygu waa diyaar halkaas baan isku mudanaynaa mar labaad iyo faqash iyo waxay dabada ku wataan anyway ninka kale ay ku dileen baan idiin sheegaya qadar ay ku dileen ninkii la odhan jiray yariiso waxaa lagu dilay hospitaal qadar ku yaala waxaana dilay Fahad Yaasin waxa goob joog ahayd oo berber taagnayd markii la dilay oo dhulka ku dhacday wasiir Khadiisha gabadha la dhahay sportska iyo ciyaaraha iyo wax ku qaabilsan ee maanta dhowtana aad arkaysan markii khayr la ridayay isla oo qura meesha carar iyo agboodiyo iyadu daawaday kahay danteeda horaa wax loo tusay gam goorta la isku yiniyo horta ninka odayga ah arrintaas ayuu maalinta dhowita ka badbaaday waad arkaysa nimankan kale ee la dhahda madashana waa loo guusguyay waa ninka arkaya markay hadlayaan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif iyo way firirsan yihiinba waayo waxaan oo filimaan ah oo lagu dul samaynayo de halkay ka baxaan maanta kacdoon shacabi oo sidii inagu na shacabkeenu u kacay ee ay nimankiisina hubka u qaateen ay u dagaalameen waxaa horaa la isla soo dhaaf waxaa lagu odhanayaa maantana waa ifkirina waa akhiro inanka yaraa fayanka waa ilaahada cabdinuur anugu aakhiranu isla tegeyna haddii dunidan aanu loo haysto in dunidan beenbeen lagu samaynayo dhowr jeer horena waa idinku soo celiyay waa ninka maalintii la ridayay odagii guddoonka shacabka ahaan jiray jawaare wallahi halkaan fadhiyay ilaah habeenku halkan oo fadhiyay yaalay waa halkan daaqadeedan hoosteed waa subaxnimo habeenka dhuma waa berigan la socon jiray habeenka dhuma soo jeeday dabeetana subaxdii waa tii haddaad la socotaan niman habar gidira oo ha noqdo mahad salaad ha noqdo ninkan iminka wasiirka arrimaha gudaha ka noqday galmudug iyo qof dumare xitaa waa tii meeshiiba ay ka sameeyeen fawdo subaxdii la rabay in la rido jawaari balu fiirso dadku inaan waxaan idiin sheegaya ay wada turu isku wada xidhmayaan okay
subaxda iyagoon ka tababshoon oon ciidankii iyo wixii meesha geyn ayaa nimankaasu fawdo iyo qaylo dabna arrintu uu socon weyn kan yarna habeen berga xitaa kan yan duqbilowgan iyo waxaan waxba looma sheegi jirin waxba moogeyn anugu laakiin waan la socday oo qof baan hadda igu seefkareysan ilaa iminka hadaa marka stelen been ma sheegay iyo qof baan ku seefkareystay cabdinuur kaadhan ee koranaynaaga simaha warfaafintan oo halkaasaa dee aan dabna subaxdii baan kuhi war heedhe iyo maadaama oo nimankani hawiye yihiin dan waxaan isleeyay dadkani waa dad oo reedha baan isleeyahay oo deesadii noo kale war nihow ninkanna ay maanta hawiyuu bay bartaageen jawaare meeshuunay muqdishotahay xaaladdu miyaana ahayn in la dejiyo oo mar xaaladani kala degtay wallaahi maanta waa efbrina waa qareen bal anigoo isaa qabo arrinta ay kuleeyihiin qoslayo mase wuxuu igu yidhi war maanta mareexaan baa dalka xukumo wax dunuur ka yiraa dareero waxsane halkaa ka soo niiniiqlaya dhanka dheere dheer maanta reerow mareexaan baad dalkan haysto hawiyaan loo joojisnin cidnaba oo maanta isagana hoosta ka xarriray ai ninku bal kuleeyahy mareexaan san n mareexaan tolma dadkaasi balaayey baa iska yihiin iyo xagga ila anagu iyagana waa nagii wad iyagu wada ooyiyo halkaa ka wada baxee okay hordakaasu kaasu ah arrinta aan raba ee kale inaan idiin sheego idla socodsiiyo waxa weeyaan intaanan taa historiga iyadana dib baanu yara dhigan doonaa histori yaroo kaloo kaayar leftigiisana dhex maray waayo dee s n m iyo faqashba wixii isdhex mari jiray waxay isku leyn jireen iyo waxay isugu baabi'i jireen dee waa kuwa runta idinka sheega qaar rasaasta isla dhaceen oo maanta dunida dee historigulen la dhimin maysidi kaayar baan iyar yaradul istaagaya bal halkaan iska jirnay intaanan u daadegin dacwadan maanta nimankan iyo inta lacag ee meesha lagu bixiyey iyo arrimahaas oo dhan kaayar la yidhaahdo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada ee macaali saaq badan dabadhelif u yihiin ewlaka la yidhaahdo allaahu mustacaan kan habar jeclo iyadee mid kastoo isaaqoo meeshaa jooga anigu dabadhelif baan waxba aqaan ama habar wal noqdo ama habar jecel noqdo ama jaynes noqdo ilan gabkii raganimadu waa wax gaare ee lacagtana saa u faraqay ee fahad yaasiinna uu deesku waxaa badanayhin inantana uu ka qabay arrintan isuqulayna baan idin sheegay berigaa aan nimankaa la socday anuu qofkaan doono anigaa iskiisaga geli jiray ninka la yidhaahda daahir caliso wanigii la dagaalami jiray uu bixin jiray shaydaan uu siisay oo beriye dhan ka yaraanay la socon jiray ka yaraa marka dambe qabyaaladistaha noqday ee muuji baranbare iyo kan yaray maaragtay ee baranbare dee isaguna daaroodka yarra eena xayawaanka noqday ee aan berigii dee dadka intaan baray markii dambe anigii iyo dagaal dhan ila soo galay ilaan toddoba ninoo daarood ee la dagaalamayay toddoba iyo keligii waa toddoba social media ku jira waa duqbilow waa mid la odhan jiray deeq waa baranbaro waa shiino culay waa waxaanay wataan oo dhan miyaan waxaaba ka guri jiray saaqonibsan waan idiin soo cawda miyaan haddadana hawiyaha ku kicin jirin maayado dhan kicin jirin oo meelahaygaa howlahaygaas iminkay qaar soo tooseenam sida kodhanayaan harisaaq alla niw dadkani niw miidiyahan iyo maxaa reerka ee kala haysta iminkay qaar soo tooseena mise koranaya waa neo heedhe oo adeerkaa madeyse axmedsile oo laba sano ka hor baan cafis weydiistay somaliland oo laba sano ka hor ayaan ku dhuwar maxsoodikii xitaa saa qaylay gudan meel calan buluuga imika goormay gu dambeysay kusoo baaday maayaan waxba waxba lama socdaan waa dadkaa dee snm u dagaalami jirtay ilaahay daan idhahday ilaahay oo snm walahi habeen kasta iminka snm waan u duceeya waayo dadka haddaan snm u kici lahayn oo aanay snm ma lacag baa siin jirtin niman damiir lownboo xidhaan war hedha dadkan la duleynaya mayna dadkeni ahayn banaankaasi mar mase qaar kodhanaya bitbaymka intu iminku ku arkaya mt falow garan maayo lay garan iyagaa la socdo waxaan wuxuuda iyagaa sheer garaynaya aniga iyo ikiin keeni jiray wacanaan bay waxaas o dhan iga tiya lixi jecloan idinka qabo iyo wanaag idinkuna waxay haystaan qof warkayga iyo idin keeni jiray horta ma isweydiisan ilan weydinkii guri kasta igu galay ee guri kasta odhan jiray war ninka ayaa naga qabanaya war waa habar jecelo waa reer war balan waalan ilaa arrinta baa hegastaan kaal iyaa idin keenaya faqashtaa dee idin keenaysa oo iyagu maxay idinku keenaya meenay lixi jeclaan igii qabayn baad moysa anugu waan iskaga wareersanaado ilan runta ilaahay baa dee jecle iyoka idinka idinku in garaacaya idinku laakiin garan maysaan maanta warreedhe ila iminka idinku yaxaan anugu hadlaya maaniga ma baan anugu aan leeyahay iyo waxaan anugu leeyay baan u hadlaya iyo lixijecliyo guryo iyo waxaan dhisanayo waxaan u hadlayaa soo somaliland ma afra tagsacdo soo guud ahaantiin idin hadli maayo soonu maca kan doqonka aan arkayo waan arkaya ada inuu doqon la socdo wey soo maya aragnimadu wax jiro maa oo maan islahay ninkan markan aan wanaagga ku taageerayay war waxbuu bedelaya laakiin waxaan inuu shofaqash caadiyaba uu yahay oo ma rabaa soo noqonaya dee moor baan u helay markiiba laakiin sanad meenaan kaga soo hadhay
anyway ode ilaahay de wuxuu igu soo maaxiyay un de wax diiday markaa jidda buu hadraa ayaa wax doon kuna meel mari waxba dimirkaagu u diidayatay markaa aragtid maalin kastaba dagaal ha dhaco markii halkaa Nairobi calaamad baan u yeelay maalintu Nairobi ka hadlayay ee u dafiray taariikhdii halgan ka dhanayay sanami aan imi ka tan ka hadlayo ee uu ka soo bilaabay sheekadii adeerkii Soomaaliya sheelaga dumii warsooniga calaamad oo samaysteen kuuri macal madaxweyne musabbixi safar buu ku maqnaa markaa bariga ah lahayn anigu waxba ilaawin haddii aan ku xilowdaan waxa shaqada cuntay haddii ilaawin Hargeys ayuu yimi maalinta dambe anigu halkaas aan ka hadlayay habeenkaana dhinacaan guriga daaqada guriga dhinacaan kale waliba maalin bay masaan ku dhufan farmaajo waa beenale waan wax wanaagana ma sabab waa maalinta ay la daba galeen Allah wadani baynu ku moodi jirnay ilaa markaad ka aragtay duwanaad soo markaa lagu la dagaalamay ayaa wixii saacbatu mi jiray oo dhan iyo cayaankii iyo jawaasiistii ha walaal wadani aan oran jiray wadaniyadu ma beer gurigiina ka baxdaa qofku miyaanu idinka aragtay duwanaan karin maxaa sababay si isna minay baxdo soo dulmi adeerkiisa minay ma ahayn anyway waxaan u soo daadagayaa intaas oo inta aanan tii dadkayga oo markastana aan idin leeyahay ee toosa toosa kan yar iyo qisada aan isku leenahay hadaba anigu waxba wareega ma rabo dee faqasho dhan wanaagga ma rabo waana nis soo mudan kuwa mugsi degan joogana wanaagga ma rabo idinkanana waxba title iyo dhaqaale iyo lacag midna meedka ma rabo laakiin taariikhdu iyada is qoraysa Daahir Cali Suban maagi jiray dabeetna waxa dhacday Daahir Cali Suban waa kii isaga iyo Fahad Yaasin iyo xoog arrintooda iyo inay halkaa maxaaran yihiin iyo balaayo oo dabeetna khalkhal waa intaanay dalacagta siin aanay iska laaluushin ilaa walaal shaqada isagii ka reeray lahaa dashina culay oo taajliyashin oo waxaan waxba diidi karin war adigoo gaajoonaya wax kasta laga dhaqaaqaa misaal ahaan gabkaagi hankaa ku socda adduunku muxuu taray adoon tab adoon aanu madaran dhisayna ilaahay wuu nasiyaa waxaan cunay meel aan siixnay wax kasta halka maalintaas aan wax dhacday dabadna waxaan wada socon jirnay mid imi ka isagu halka basaasiinta noqday Muqdisho fadhiya oo xafiis u fadhiya oo isagu reer Hargeysa ay saaq u dhalay oo wursan gali ha Saad Yunus iyo Ibrahim la oran jiray Saad Yunus ku dhalay laakiin wursan gali ah oo Jarmalii markaa joogay dabeetana wuxuu la soo hadlay Ibrahimka Ibrahim buu rukuri warniyo waxaad ku taada Daahir Cali Suban waxaad ku tiraahdaa adigii aad sara tiriga da suuqayga xamee ha briga fogaashtoona la socon jirtay intii aad Daahir Cali Suban ka qeylinaysay social media ayuu inaan kan yaray Cabdumo ee ka yaray uu diyaariyay master waa ba sheekooyin kaana qaadanin dadku migu dhahan qof baa waxa uu soo dhiibay waa xeebahaana aqbalinba dadna kiiban ku dhawna dhigayso Ibrahim Cabdunuur ku soo kheyray warfaafinta madaxtooyada jooga maaha anigu madax dawladda aan taageeray ma waxaan isagii Daahir Cali Suban waxa isku haystaan aniga Daahir Cali Suban iska u maaray oo ku dhaw war dayle Soomaalida dhibaatada ka dhahay warada wareegiyay dawladnimo haasan sameeyeen anigu taa aqbala oo halkaya kaga hadla kamaanan hadalo haddii beeniga muusan dawo soo helay dadan kala soo qaban karaaba markaas aan ku dhaka hadlimaay anigu aniga Daahir Cali Suban iska u maaray ka yarna wuxuu tan waa halka maanta waa ku dibrigi ma Cabdul Jimkiye waxa umada kale iyo dadka kale balaay kale u wajiyay oo uga cilinayay aan kulahaa dabeetana waxa dhacday kiiba markaa ay soo bariyay Ibrahim waa soo qabashada ninka dadka qaar baan tahay garanayna sidan ballaaran la soo qabto Ibrahim bay ugu dhinay inaad kalmadda soo dhigtay muuji wali kalmadda la malaanay koobi aan halkaa u dhex maray oo anagu inta dhaahday aniga soo qabo san ku haddii adigu inta afka ka koodanay sidoo aan ku soo qabanay maragii markaa tabeel isagii baa intaa yidhi anigu maan oranay garo isaga intii uu isagu soo faray ee Daahir Cali Suban inta halkaa soo fadhiistay kii weyna Daahir Cali Suban maxaa Daahir Cali Suban iyo Daahir Cabdunuur Cabdunuur ba maan anigu wax weyn ba u arkaa imkaanu madaxweynaha musabbix oo kala saaran taa waa madaxweynaha umadda dooratay waa ninka isagu political figure laakiin kuwan hoos shaqeeyaan uma wadanayaba imka maan u dhowtay qaar waxaan la soo roos kulan san qaar waxaan ugu kuma shaqulay bay maayay gadaan iskaxeedu waxa way ka weyntay dalka guud iyo waxa guud mooyaan horta keer halkaas ay ahayd halka anagu aad salaanahan aan iska dhacay ee markuu bilshimi yimina ku arrimaha qaar oo deenin wax diidi karay horta halkaas aan dhigay waan halka markii dambe Daahir Cali Suban lacagta lagu siiyay ee aanu dib dambe u soo hadal qaadin ee imi kana kan dhaqaalaha ay ku siiyaan ee uu marayo in uu haabal wani ogaadina hadduu han iyo qabli tuqbilo ogaadin buu dee sheegtaa
maxaa ku xiijinaya maantaba reer uu xasan sheekhaal maaha waa reerga warareer uu xasan waa sheekhaalun gebigiisaba haddaad iska hadlaysa xasan reer fiqibala maxaa saa ugu mashhuulaya qof system baan taageeraya iyo nidaam waxna waan diidaya laakiin maaha inaan waxaa ku mashhuula waxaa la soo daadegayaa lacagta lagu bixiyey maalinta dhaweyto ee nimankii meesha ka codeeyey ee bilahanka ahaa waxaa lagu bixiyey 7.3 milyan oo xaqiiqa oo farmaajo gacantiisa kusoo qaaday ayaa lagu bixiyey ridistii kan yar lahda kheer 7.3 milyan ninkaasuna kursigaa sii fadhiyo kursi jacayl waxba farmaajo ama soomaasuq oqooniyo waxaani waa habaan masuura ayaan been laydin sheegin okay taasuwaa taasoo 7.3 milyan bartaasaan idiin dhigay waxaan usoo noqonayaa dacwada meel lakaga qora macaawo dacwada meel caawiya kaga qora ninka la yidhaahdo khayre iyo ninka la yidhaahdo islow ee wasiirka amniga ahaa ee isaguna abgaalka kan kalena waa murursada labadaba dacwad baa loo sameeyey waxaana dokumenti badhna ay xoogaa yarasa sax yihiin badhna been yihiin guriga khayre ka soo qaaday oo u dhacay imika munti marka xilka laga qaadayey ninka la yidhaahdo fahd yasin ee atooraha meeshka dacwada waxaa lagu eedeynayaa haddaba ninkii axmed madoobe hadday ku heshiiyey dhuusamareeb waxaa lagu eedeynayaa ku qoran baa la leeyahy wuxuu xidhiir la lahaa oo uu khayre xidhiir la lahaa allaahu mustacaan ninka la yidhaahdo axmed madoobe islowna kadaali oo xidhiirka weliba waxa la sii marin jiray soo iminka lama casirin kii yaraaye xogayaha guud u ahaa khayre qolo muha ma garanaysan ogaadin buha waxaa la yidhi kan yar baa kasii qaadi jiray oo arrinta iyo dee in lagu darayo lagu bunbuninayo dacwad baaba iminka nimanka gebigoodiiba ku socoto masaadhay sirta dowladdu wuxuu u gudbin jiray axmed madoobe axmed madoobena kenya uu sii gudbin jiray waa arrinta miiska saaran ku seexo kusoo toos qofka aan waxba ogeyn aan waxba dhuuxinee iskala booda khayraa waxaa arrimahan facebookow hadar dad baan nahay meel kastaba idinka soo warrami kara oo wax kasta way soo jeeda waxaad ku seexataan oo kusoo toostaan khayre in dacwad lagu furayo dhowaan isagii ninka lahda islow oo dacwadaana la leeyahay waxa uu basaasayay xukuumaddii waxaanu ula shaqaynayay axmed madoobe axmed madoobena sirta wuxuu sii gudbinayay meesha la yidhaahdo allaahu mustacaan kenya wax allaala wixii khayre ka ag dhowaa oo dhan oo ilaa 9 iminka la casiga gebigoodiiba meesha lagaba tuura iyagoo lagu soo gabanayo halka oo waxa kow dee ka arkaysaanba xogay hare guud yaa casiliya dee kan isagu iska halkan fahad yasin iska hoos jooga ninkan lagu shaqaysanaya dee isagu hargeysa ka tegey ee la yidhahda mahdi guuleed ayaa waxaa sameynaya ujeeddo fog oo kale laga leeyay bal arrintan kale ee xitaa la yaab kara soomaaliya waxaa ka jira oo dowladda farmaajada xaggaa ka jira 4.10 DJ ninka igu beenin karaa waa kuma director general agaasima guud 7 ayaa reer uu xasara oo fahad yasin ka socda bal idinku yaa kan iyo waxani wani dadkan waxba moogaba way khalkhalsayn imika nimankan la yidhahdo sheekh shariif iyo wallay ka tacirka intuu jira wallay guu jirta beri horaa waxaan la sii kalaa shaxaysta oo xididada meel kastaba la sii xidha waxaan idinla socodsiinayaa laba nin oo la shaqeeya ninka la yidhaahdo fahad yaasin oo iyaguna sheekhaal ah oo midna loo bego yahay midna reer qudub uu yahay oo iyagu aan ahayn qoladiisan la yidhaahdo aw xasanka nin waxaa la yidhaahdaa cabdiraxmaan dheere cabdiraxmaan dheere kulmiye baa lah waa ninka muqdisho cid doona ku dila cid allaale cid doon yaxta cashuurta ka qaata hadduna macalal shabaaba waxaa la yidhaahdaa cabdiraxmaan dheere kulmiye waa uu qudub mid kalena waxaa la yidhaahdaa siciid cilmi waa loo bogey labadaasna waa labada kood shaqeeya fahd yasin inanka dee noqday allaahu mustacaan halkii ugu jiro maanta uu ku jiri jiray ninkii dee amarka siyaad barrawasiin jiray oran jiray dadka ciddaa doonaysa lay ciddaa doonaysana dil ee loran jiray cali samatr hortinimihi halkaasay xaaladii maraysaa xaaladdu waa sid ah xaaladda maanta soomaaliya ka jirta waxaan haddaba soo daadegayaa qodobka kale ku darsanaya waxa weeyaan siyaad barre sidee baa loo riday
iyo xukuumadisa ma bari lagu riday ma bari ugu tagin no kuma tagin xabad iyo cudud baa lagu riday caqli kale way keeni karayen nimanku snm xayawaan ma ahayn si kastaba u fikireen wuxuu dhowr runurta ninkan dee siyaasad maanta de wuxuu wataa wixii roodhan kuwana u wadin jira xitaa laftigoodo ninkii la odhan jiray leqlaqata ee u joogi jiray allaahu mustacaan golaha shacabka isna sheekhaal buu ahaa dabcan mid kale oo la odhan jiray hebel guulwade cabdiraxmaan hebel guulwade isaguna sidaasoo kale ahaa de kooxdan kalena way la socotay dabna maxay isna midhahay siyaasi iyo militari siyaasiyiintiibaa militarigii idhi naga sii horbaxay dan arrin noocaa la isku ogaabe war nimankan xabad waa xaaladdu marka ay soo dhaafto wanaagga iyo propagandada iyo waxa xabad bay isu rogtaa goriga ayay qaataan xabad bay ku ridaan haddaba maantana xabadii oo iskaga haysaan mooyaane waxaanu weliba damacsan yahay oo ku fekeraya ninkii shalayto xabadda ku riday ee xabadda ku kaxeeyey caqligiisa iyo garashadiisa inuu isagu maanta propaganda yar iyo defied by rule defied by aan ciyaal yar ka haysa iyo mahdi baa kuu soo qabanaya iyo allaahu mustacaan koox yar baad laaluushi karaysaa inuu arrintaasi ku hameeyey aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamijku caawa wuxuu daaranaa xaqiiqo taariikh ah oo dhab ah, tanna waynu laashanaynaa, tanna waynu la soconaynaa. Sardoonka Soomaalilandna maasha allah meel fiican bay marayaan. Ummadda reer Soomaalilandna waxaan u sheegayaa ha isdhiganina war ha isdhiganina. Dagaalku ilaa intaad qadiyadaadan aad gaadhaysid halkaad ku socotid. Ta labaad, arrimaha qaar hadhay la sanina oo dadkiina dhegaysta markay siyaasadda noqoto. Ninka maanta hadlayay la yidhaahdo Saliban Maxamuud Aadan waa burjuwaas, waana siyaasiya, waa aqoonyahan. Odayba halkaasaa oday ka hadlay war wasiirkii wasiirxuweynkii waxbarashada kitaa Soomaaliya. Arrintan aynu China la leenahay xidhiidhka waxaan leenahay Taiwan aad iyo aad sida uu qof kasta oo caqligiisu saax ugu shaqeynaya kuwaasina u fahansiyin buu ahla waxtar bay nooto Soomaaliland waxtar bay nooto Ethiopia waxtar bay nooto habeen hore ka hadlayay dadan kulahaa war heshiiskan Ethiopia la galay waan ku baxsanayba Ethiopia way iyagaa galaya nimankan ha ka yaabina ha ka sugina in aydun idni laaweyn ha moodina ninkii la odhan jiray Nelson Mandela dardaaranku bulshadiisa siiyo waxaa ka mid ahayd forgive but not forget. Dadka reer Soomaaliland majoritiga ahu forgive but not forget. Forgive macnaheedu waa war way iska cafiya oo dee dilaashada laakiin ha ilaawine waa markasta adiga lagugu samqay hana is-odhanina oo ha ku fekerina. Nin reer Soomaaliland ayaa madaxweyne ka noqonaya ama ra-iisul wasaare looga dhiibaya meeshan siyaasiyiinta hanka yar baan iyagana u sawiro noqonaya ku gabagabinaya bal siyaasiyiintan hanka yar ee reer Soomaaliland ama burca ka soo jeeda ama Hargeysa ama Boorami bal maanta oo ugu dambeysay waay sharciga u diidaya waa maxay inuu madaxweyne noqdaan inuu ra-iisul wasaare noqdo waa arrintan hore looga dagaalamay ayay ilaa maanta dad daba taagin aan lahayn maxaa sababtii siyaasi barro loola dagaalamay maxay ahayd kursiga ka kici maayo anigaa ku xukumaya anigu unbaa sidana doorasho ma aqbalay masinin oo adigu waxaa tahay second citizen wata maantana adigu ku socota second citizen inta lagu sii dheefiy ee waxaa lagaa dhigiba third citizen qoladan kale waxay doonaan ha u tuuraan mar ba ha yaroor wariyeen maxaa adiga deputy minister kaa dhigay prime minister kaa dhigay maxaa xitaa kan samaroon ee isaguna iskaga qaylinaya maxaa wasiirka yar loogu tuuray muxuu u noqon waayo prime minister maxuu madaxweyne u noqon waayo maxaad u noqon weyneba marba meel baa lagu dhiibayaa labadan iminka waabay sayaanbo kan yar baa labada mahdiga yar baa odaga yar meesha ka tuuri doona insha allah sidaan wararka ku helayo oo iyadana wararkeeda waan soo xaqiijin doonaa insha allah laakiin kastaa baan deesiibahayaba oo ninkaasina wuxuu yaro doonayaa qolo xoogaa yara han lahoo dee waxaan koonfurta taga dankistaana waxba isdhaan kan yara ee lahda mahdi guuleedna dee qaar uu ku shaqaysto oo hadhowna dee markuu ninkan labadan sano ku darsado uu dhahdo waan soo noqonaya dee cuudka u taaga marka adigoo reer Soomaaliland baad dadka calanka geeyay baad
waxa tahay majoogta kuwii midnimada iyagu markii hore u geeyey baad kuwan ay beenta ka sameynayaan ay ku leeyihiin waan ku jecelay iyo walaalkay baad ma kala maarmayn way baa lagu quudsanaya haddii lagu jecel yahay oo aada la siman tahay oo aada tahay wax micna halkaa ka samaynaya way baa adiga lagaaga dhigayaa adigoo dhulka dhan iyo beexada leh ee dowladda dhan ee berigaa kugu kibirtay dumiyey oo maanta dowlad haystaa oo ninka maantaba aan waxba ku ogolayn mayo milqaam wax ku ogolaanaya ee kule waxaad noqotaa un marba jaariyadar ii noqo marna gabadh baan kaaga dhigayaa ra-iis somaliland ka soo jeeda wasiir dowlaha ra-iisul wasaare kuxigeen marna inuu cumar cabdiqaali baan kaaga dhigaya ahlaanka isaguna ka soo jeeda marna kan baan kaaga dhigaya waxaan lagu tuurayo oo dhani bal maxay micnaha ay samaynaysaa miyaad weli maqasheen ra-iisul wasaare kuxigeen baa intuu muushin keenay bedelay ra-iisul wasaare riday madaxweyne miyaad maqasheen xafiis uu leeyahay miyaad maqasheen intaa waa maqashaan mid baarlamaan ba ayaa isagoo hataas dhaqaajinay ma aragta tees ma dhaqaajin karo war aad iyo aad baan idiin salaamayaa beenaha rumoobay waynu ka daba tegayna siyaad barre iyo nacabkiisii waxa xididada u siibay oo aanay ilaa imikadaa quusan oo ay ilaa imikadaa ka qanci laayihiin ilan dhulkeenana lama lahaa degaankeenana iyo guryaheenana lama lahaa dhulkeena iyo deg waynu ku mameenay snm ayaa riday waa been s d f baa waxriday iyo u a c baa waxriday u a c maantana waa la baabiyey faysal ninka marka la yidhahdaan adha faysal waraabe wax badanoo uu isagu ka hadlo oon dhuuxo waan isla fahasanay baa jira wuxuu yidhahdaa u a c waa la baabiyey dee waa runtii maanta ma u a c baa jirta hadday jiri lahayd ma xalmay dhici lahayn no waa laga baabiyey snm laakiin way jirtaa oo way joogtaa waa kuwa maalin kastaan xusayno dadka qaar baa u yaqaanaa 18 may inay tahay maalinta snm maaha waa maalinta barcaa somaliland laga dhawaaqay snm waxay leedahay 6da abril ayaa la xusa way nagaa xusayn ceeb maaha waayo waa halgamayaal waa heroes dunida oo dhan heroogooda waa lagu xusaa meel kastaba warkii nacabkan iyo waxaan kaa dulqaaday isaga heroogiisi mee heroogiisi weliba adugaad usoo aad marka hore usoo samaysa uu kaa abaal kadhacay runtaa fiican maantana abaal kadhac kale wuxuu kusii wada waayo wuxuu kuusoo raacaya mar kastaba kii isaga dilay wa adigaa soo maalin kasta mid baa lagaa takhallusanaya dacwadda nimanka waxaa ku soo socotaa ninka la dhahda khayre haddaad been iga mooyi doontaan meel kusii qortaa islow iyagoo bartaa jooga iyo khayrada ayaa dacwadda macmalka ee hadda loo sameeyey nimankan kalena way khalkhaleen oo way khalkhalisan yihiin oo iyagana arrintan waa lagu dul ciyaaraya marka waxay u badan tahay kii ra-iisul wasaaraha ka dhigi doonaanna laba mid bay u badan tahay in kii lo odhan jiray cali mahdi ay u keenaan ama qof wayda iyagu wataan oo yesmaan haddii aanay dee dabcan intuu iskaba daayaba ilankaniba muddu ahaa kan yare inkastoo antaa aanay macquul ahayn oo ay doonayaan inay nimankan isku jishabiyaan ay had iyo jeer isku jishabiyaan waayo kan yare laahdo fahad yaasiin sanadba wuxuu ahaa ku-xigeenka niisa intaanu noqonin guddoomiyaha niisa marka inay kan yidhaahdaan dee isaganay ku shaqaystaanba oo afartan maanta meesha soo dhex geliyaan waa wax dhici kara siyaasadda dadkan inagaa hogaamin jirnay maahayna inagu iyaga hoos istaagno iminkana dalkiina inagu inoo jiraa arrimaha siyaasiga iyo cantarabaqashka iyo midyaha ka wadaanna hay soo wada raacan maxaa ilaa cali xaarahooda cali xaraarahooda iyo xaarahooda duqbilowgooda neefka kan yaree qudoon quuto bucho bacha baram baro walahi waxaba aniga ka wadaada hiderow am so proud to be somaliland aan reer shaqsaab weliba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.